walaalayaal ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu irsaaqo ikhlaas kuwa diintiisa qaata oo ku dhaqma oo nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam jidkiisi raaca oo qiyaamaha lala soo xashriyo ilaahay inaga dhigo kuwii khayrka iyo xaqa ilaahay uu tuso baadilka iyo macsiyadana ilaahay uu ka dheereeyo allaha inaga dhigo intaa haddaan ka gudubno mawduuca laga hadlayo waxa weeyaan alqasas waalcibar sideedaba qisooyinka qur-aanku aada buu uga hadlay waa laga sheekeeyey ummadihii inaga horreeyey qisooyin aada fara badan ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu inoo soo arooriyey waad aragteen fircoon iyo nabi muuse wixii kala qabsaday ree bani israa'iil iyo qibdiyiintii wixii kala qabsaday waxaad aragteen nabi yuusuf iyo qisadiisii oo axsan alqisas lagu tilmaamay waxaad aragteen nabiyullaahi nuux calayhi salaatu wasalaam qisadiisii iyo wixii kala qabsaday qoladiisii iyo qoomkiisii qisasku marka qur-aanka marka la yidhaahdo aada bay uga buuxaan nabigana calayhi salaatu wasalaam marka loo sheegahayey tasliyo iyo wax fara badanba maaragtay looga jeeday waana iyo cibro in lagu qaatana waa looga jeeday yacni qof kasta oo muslim ah markuu qisas kaa dhagaysto in uu kuwaana qaato oo wixii wanaagana uu la baxo wixii xumaan iyo dhibaatoana uu ka dheeraado noloshiisana u fiiriyo maxaa iga khuseeya maxaanse iga khusaynin arrimahaas weeyaan qisas marka la yidhaahdo marka way iska ballaadhan yihiin haddii la yidhaahdo qisas waxa weeyaan raadraaca weeyaan oo shaygii dib loo raadraaco marka qisada waxa weeyaan aathaartii iyo waxyaabihii dhacay dhacdooyinka oon ka faa'idaysano maalin walba waxaa ina soo mara intaasoo dhacdo oo qaarkoodna ay xanuun badan yihiin qaarkoodna ay farxad badan yihiin ayaa ina soo mara qisaska marka in aan waxaa fiican ku waana qaadanno nafteennana aan ku waanino marka qiso markaan dhahno waa wax ballaadhan kuma ekaanayna hal qiso ah iyo hal nooc markii qisas la yidhi meel laguma qaydine waxa weeyaan insha allahu noocyo kala duwan iyo meelo kala duwan ayaan maaragtay kasoo qaadan doonaa nolosheennana maaragtay runtii ku tacalluqda mana rabno qisaskii qoladii maaragtay nabiga calayhi isalatu wasalaam sarafku ay damin jireen ama ay nici jireen qolooyin qisaasiin la yidhaahdo waxaa jirta salafka ay ka hadleen oo iyaguna maxay ahayd inta badan dadka oga sheekayso un waxyaabo inta badan beenbeen isaga badan oo aan dhicin ama ayba ku been abuurtaan kuwaas iyagaana inaan soo gallo ma rabno laakiin waaqica noloshan aan ku noollahay iyo waxyaabaha maalin walba ina marahaya iyo adduunyadan aan maaragtay ku noollahay in laga faa'iidaysto waxa weeyaan waxyaabaha lagama maarmaanka ah ee rasmiga ah weeyaan walaalayaal nolosheenna haddaan dib ugu laabanno aan innaga dib isugu laabanno waan ka helaynaa mar walba waxyaabaha ugu fiican dhallinyarada hadda yar yarkaa weliba waxaa loo baahan yahay in aada isbarbar dhigtaan maxaa soo dhacay iyo maxaa soo dhici doona maxaad adu ku suganta ayna anta min qisasi haulaai raggii hore ee maxay saxaabada ahaa oo kale xageed ka joogtaa waxaad arkaysaa cabdullaahi ibnu cumar iyo rag la mid afar iyo toban jiro ah oo nabi maxamed calayhi isalatu wasalaam markuu dagaalka galahayay ku tartamahay oo qaar markii u baneeyay qaarka kale ay leeyihiin rasuulka allow hebel anaaba ka xoog badane dagaalkiina waad u ogolaatay ana io ogolow oo nabiga hortiisa uu ku lagdansiinayo kadibna dagaalkii loo banaynay waxaad arkaysaa
عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه إنه أهويل يار مارك النبي وقيريون عليه الصلاة والسلام حضنا وحو أهادتك نبي عليه الصلاة والسلام أويلي إنك أويلي بوها محبر الأمة الموت المامي اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل إله الدين كذا فهمسيه سيدا تفسير كيسا أنا بر ذاتك الليل وكمل يعني الله من عباس رضي الله تعالى عنه ذاتك أو أحاديث تبدا إنك استوى يرى حديث سنة أنت بدا وكقعت سحابة وحوها نن أدرن تفضي نوع أضرب مركا نرش هذا بل محاك سوكر بسو مسلمين تاتكو سوكر بس إنك استوى حوال بتربية لأيكو حيران تهي وحوال برا قريقا قفق وكسو بحاها يو يسيد اللوغن نولي هاي يسيد اللوغن أقما يو ay qayb weyn ku leeyihiin hadana waxa weeyaan qofku wuxuu u baahan yahay dadka hore inuu aqriyo qisooyinkooda si uu uga faa'iideysto kutubta u baahan in loo noqdo oo la aqriyo mar walba waxa kamida Sir Alan Nubala Imam Dhahabi kitabka isaga ah siiradii wuxuu kaga waramay umad badan oo culimo ah ee taariikhda Soomaarta ayuu kaga soo sheekeyay oo kaga hadlaya qofka hadii uu aqriyo wax aad macaan ka helaya almuhim hadda qisada ugu horeysa in raba in aan soo qaato waa qiso ku saabsan qof intu macsiya Allah galay hadana ilaahay uu ku saliray cudur iyo dhibaato uu ku saliray qisadaas waxay leedahay mid dhalinyaro ka sheekeynay wuxuu yiri waxaan ahaa wiil wanaagsan guri fiicanna ku koray aabihii iyo hooyadiina dhinacyaha ka taagan yihiin hadheelin oo hadhicin la leeyahay wuxuu yiri waxaan galay madrasadii ama iskuulka ayaan galay waxaan noqday buu yiri number 1 baan noqday waxaan dhameeyay yiri secondary aniga wuxuu yiri nolosha ayada ku nool iskana fiican yaa meel walba saaxiibba xun baa joogee niman dhalinyaro ah oon daris ahayn ayaa ii imaaday dabcan wiilka isaga wuxuu ku noolaa khaliijka khaliijkan carabta ayuu ku noolaa khaliijka carabtuna waa dad hadda badakh iyo iskaga nool xoogaa taraf nolol fiican bay iska haystaan qofku marka noloshaas kale marku ku nool yahay waxa laga yaabaa dhibaatooyin fara badan in ay la soo darsaan oo uusan waxba danaynin maxaa yeelay dhaaya fiican ma leh dad hadbaya ugu liitaa leedi hadba ninka ugu dharagsan baa leedi dadka waxa ugu liita oo ugu fikrad xun mar walba ninka ugu dharag badan maxaa yeelay wax kale inuu jiraba garan usmaayo marka wuxuu yidhi nimanka dhalinyarada waxay yidhaahdeen warneo waxaad yeelaysaa aabbaha waxaad ku qancisaa in aad nala safarto oo wadamadan dibadda aan u safarro oo xoogaa aan soo dalxiisno kadibna aan soo laabanno wiilkana weligii safar uma bixin wuxuu yidhi aabbahay baan u imaaday waxaan idhi aabba wade lambar fiican baan keenay waxaan rabaa tashriic inaad isiiso aad xoogaa lacag ay siiso oo maxaa jira waxaan rabaa inaan u safro nima dhalinyaraha iskala safro oon xoogaa meelaha soo marmaro saan meesha u fadhiyey baaba rafaaday sida nololba ma ahayn baraamijkaasuu galay baraamijka isaga ah markaa odaygii uu waafaqay lacagtii buu diyaariyey waa la israacay waxa la tagay buu yidhi wadamo gaalo ah oo dadkooduba ay qaawan yihiin waxaan arkay buu yidhi nimanka dhalinyarada ahaa isla soconay oo baarar khamra intay galeen khamradii ba shubta waxaan ka mid noqday buu yidhi nimankii waxaan bilaabay buu yidhi in aan tunto wuxuu yidhi muddo kadib baan soo laabtay aniga oo maaragtay aad hadday ilaahay iyo diintiisina uga fogaaday
dhaqan xumadii iyo wixii oo idil soo bartay nafta sideedaba qofku waxay saaran tahay meel sare hadduu ka soo ridana baswey muddo yar kadib haddana waxaan u xiisooday buu yidhi meesha odaygii haddii mar walba lacag ma bixinaye waxay ugu kaliftay buu yidhi marka dambe xatooye inaan galo maalin walba dad aan wax ka xado xoogaa aan qaato meeshii aan aado aan soo tunto aan soo laabto waxa weeyaan markaan muddo sidii waday ayaa maalintii dambe hal mar waxaan dareemay buu yidhi in aan tacbaan ah anigoo dhanba xubnahaygabanan isku olin aada aan u xanuunsanay dhakhtar baa la ii qaaday dhakhtarkiiba wuxuu yidhi buu yidhi waan ka xumahay niyahow aada baad u xanuunsan tahay cudurka waxaa ku haya la yidhaahdo aids way ugu adkaatay buu aada baan u xanuunsaday buu yidhi waan fahmi waaye waxaan idhi buu yidhi arrinkaas bal aan dhakhtar kala tago waan isbaaday buu yidhi natiijadu waa iyadii dhakhtar kale aan tegay waan isbaaday waa iyadii meel kasta haddaan tegay waa iyadii aniga oo xanuunsan oo sakaraad ah ayaa la isoo celiyey oon imaaday buu yidhi aabbahayaan u imaaday iyo reerka anagii wuxuu noqday marka mujtamac ahaan nin u ceebaysan oo mambuud ah oo ninna uusan rabin wiilkii fiicnaa ee shalayto dadku ay wada jeclaayeen ma aha maanta aabbihii iyo hooyadiina markii lasoo sheego wiilkiina la yidhaahda ilmada ma ceshanayaan isagana waa maxay wuxuu aada iyo aada oola daala dhacayaa oo dhibka haysta uu yahay waxa weeyaan xanuunkii wuxuu leeyahay markuu qisada ka sheekaynayo haa ana calaa firaashi lmowt waa-ikan anigu gogashii malaku mowtka ayaan ku sugnahay waa aan dhiman rabaa nolol lama jirto sanooyin laba sano saddex sano inuu sii noolaado laakiin laga yaabo inuu kiniin ku socdo laakiin haddana ninkii isaga ah sidii buu ku dhintay maxaa cibroo ku jirta marka markaa innaga fiirino arrintaa arrintaa haddaan dib u fiirino tusaalaha ama cibrada inoogu jiri karta waxa weeye awalan horta qofku markuu naftiisa uu wado meel saray saaran tahay waxay u baahan tahay in halkaa lagu hayo in aan laga soo dejinin nafta meesha ay saaran tahay ee wanaagga haddii qofku naftiisa uu soo dejiyo oo uu dhulka keeno ma awoodo mar labaad meesha inay ku noqoto maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi yuushaku an yartaca fiihi ninkii lo-da ku raacay beerta dooggale hareeraheeda waxaaba laga yaabaa hadduu halkaa daajiyo inuu lo-du intay u daadato beerta ay daaqo nafta haddaad ku warwareejiso meelaha tuhmadani iyo xumaanta horta naftaadu inay u dhacdaa laga yaabaa hadday dhacdo kor ma u qaadi kartaa oo meesheedii hore ma geyn kartaa kalla tusaale waxaa kuugu filan khazaanulmaa haamahan biyaha aan ku kaydsanno ee kor saaran biyaha marka haantaa meel baa loo dhisay haantiina waa lasoo gaday tuubooyin baa la geliyey funday baa loo yeedhay shaqo badan bay ku qaabatay meeshaasuu saaray haddii aan u baahanno biyaha inaan ka daadinno ama haantaa aan kharibno keliya waxaan u baahannahay inaan dulayno hoos aan ka dulayno biyaha dhan dhulkay imaanayaan haddii laakiin aan damacno biyihii inaan intaan qaadno aan ku celinno meeshoodii intaa in leeg bay inooga baahan yacani kharash bay inooga baahan tahay qofka waxay uga baahan tahay inuu wakhti ku qaato yacni biyihii marka hore waxay kaaga baahnaayeen inaad haanta dulayso si dhaqsa aan bay dhulka ku imaadeen laakiin inaad biyihii qaadood meesha ku celiso inaad ajhizo iyo dhaqaale iyo kharash iyo ciidan isticmaashaad u baahanta naftaaduna sidoo kale wey haddii nafta meesha sare
ee akhlaaqda wanaagsana ay ka soo degto oo ay dhulka imaato in laga qaado meeshii lagu celiyay xaalad adag weeyaan. Arrin waxa weeyaan qofka ku noqonaysa mushkilad weyn. Ninkii marka macsiyada iyada ku dhacay adduunkii indhihiisu mugdi ka noqday, maalmo yar ayuu raaxaystay, laakiin maxay dhashay? Abid ama geeri bay dhashay, malakumuud bay dhashay. Cadaabka aakharana waa ka sii daray. Taa horta waa musiibo, waa arrin xun oo loo baahnayna qof walba qabso. Taa intaa haddaan kaga gudubno qiso kale oo waxaan idiin soo qaadi ah, qof walowba waxaad isku daydaa intaad samayn karta abaal inaad gasho oo wanaag aad samayso oo khayr aad ka tagto oo wax fiican aad abuurto ood cidna dhibaato u geysanin. Taa horta ka shaqee qof walowba. Mujtamaca inaad wax ku tartay aada dhib u geysanin, dhib haddaad geysato aday kugu soo noqon. Walaa yaxiiqu lmakru sayi-u ila biahlihi, ilaahay saasuu yidhi, walaa yaxiiqu lmakru sayi-u ila biahlihi, xumaanta xun kuma dhaco dhib ooma geysato ilaa qofkii ehelka u ahaa mooyaane. Nin baa wuxuu yidhi, gaari baan waday buu yidhi, dhallinyaruu iska ahaa dabcan. Gaariga anoo wada waxaan arkay buu yidhi ay yar oo markaa dhashay oo jidka dhexdiisa yaala, waan awooday buu yidhi inaan dhinac ka mare, gaarigiiba kaba leexinina taayarkan ku dhuftay buu yidhi. Dhiiggii baa istaagay. Markaasaa waxaan arkay buu yidhi hooyadii oontay ku soo booday maxay ahayd labada lugood hoostooda gashato way raxay. Qosol iyo maxay ahayd marax baan maaragtay meesha kala dhaqaaqnay buu yidhi. Dhallinyarkanan gaariga ila saaraaya waa xayawaan yaroo ay ah, orod baan kaga baxay buu yidhi meesha. Waa la iska joogay, waan weynaaday buu yidhi, islaam buu guursaday, wiil baa u dhashay, wiilkii baa barbaaray, wiilkii baa madrasa galay, wuu dhameeyey, jaamacad baan damcay buu yidhi inaan geeyo. Ani wiilkii baa isa soo raacnay buu yidhi. Jaamacadda marka aan soo gelayno ayaa waxaan idhi buu yidhi orod waraaqaha soo sawirintan meeshan u istaagay. Dhinaca kale markuu laamiga u gooyey ayuu gaadhi ku dhuftay buu ku masaxay, oomase istaagina uun kasii orday. Wiilkii baan soo qaadan ku soo orday, wuxuu yidhi wiilkii baan saa u qabtay aniga oo halkaa ku haya, ayuu naf baxay buu yidhi. Waxaan soo xasuustay buu yidhi eygii yaraa ee aan fajaca hooyadii ku dhigay ayaan soo xasuustay buu yidhi. Bal u fiirso cunugaa yarka ah, yacni hagaadhe hagaadhe waa un lagaa goy. Xitaa xayawaankaa yarka aad ku ciyaarayso, qur-aan jaan dilay, wax yar baan dilay, carruurta yaryarkaa wax noor ay arkaanoo dhaqaaqiba way dilayaan. Hadhow waxaa laga yaabaa noloshaada dambe inay tacfiiriso. Meel aada filaynin inay kaaga soo boodo ayaa laga yaabaa. Wuxuu yidhi arrinkii isaga ahaa baan soo xasuusaday. Mid kale wuxuu yidhi waxaan ku ciyaari jirnay meelahan duurka ah, bahalkan jiirka la yidhaahdo ayaan soo qabanayn. Markaan soo qabanno ayaa wuxuu yidhi indhaha ka soo bixinayna, labada indhood intaan ka soo tuurno ayaa wuxuu yidhi fiirinaynaa, markaasaan ku qoslaynaa buu inuusan na arkayn. Cadaab mooc uu ku sameeyey, fiiri xayawaan yar oo miskiin ah oo wax ilaahay abuurtay u galabsaday. Aan marka iyada jiirka haba la dilaan la yidhi aan dhahno, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam haddana muxuu amray, waidaa qataltum fa axsanu lqitla waidaa dabaxtum fa axsanu dabxa, dad wax dilaysaanna dilka hagaajiya, dad gowracaysaanna si fiican u hagaajiya, axadkiin birta ha halliso ha afay.
taasaa la isku ogaa. Laakiin kan muxuu sameeyey? Bahalkii oo nool buu indhaha ka soo bixiyey. Bahalkii waa ka marka wuu ordayaa, wuu wareegayaa, isaga markaa intaasuu ka rabaa uu ku qoslahayo uusan arkayn. Waa la iska joogay, ninki uu weynaaday reer buu yeeshay, cunug baa u dhashay indha male, mid labaad baa u dhashay indha male, mid saddexaad baa u dhashay indhal male. Cuquubada intee ka soo raacda? Waa dhibkii uu isaga geystay. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli. Waxay dhahdaa soomaalidu lillaahi iyo laqdaba meel ma wada maraan. Lillaahi iyo laqdaba meel ma wada maraan. Laqdabada waxaa la dhahaa ballan furka. Labada qof mid marna inuu qofku yahay qof alla dartii isaga socda oo waxaba yaraate e dhib ahoo u wada uusan jirin. Wax kasta wanaagga ka raacahaya, qofna uu yahay qof sir uun u taagan. Labadaa hal meel ma wada galahayaan. Maxaa waa meesha aan dhahno sir ma qabe, ilaahay baa u sahanna bay soomaalidu dhahaan. Qofka hadduusan sir qabin, ilaahay baa u sahanna. Waxaa dhacday hadda ka hor taariikhda sida la sheegahayo, laba nin ayaa isa soo raacay, safarna way ahaayeen, xoolana way wateen. Labadaa nin, nin khayaanuu wate, dhagar buu wate, ninna nin iska daacad ahoo cidna aan ku khaldamaynin oo alle dartii isaga socdo. Wuxuu yidhi waan soo soconnay, waxaan imaanay buu yidhi ceel aada u dheer oo qofka in xarig intii lagu geliyo lagaga soo bixiyo ma inaan laga cabbi karin. Kii markaa daacadda ahaa ayaa la hadlo, wuxuu yidhi hebelow walaalow ceelka gal oo inaga soo waraabi, wadaantana qaad aan kugu xidho xarigga. Markaasaa wuxuu yidhi maya adigu gal, adaan kugu xidhi. Isaga marka khayaanu wataa, kan iska daacad buu ahaay waa yahay buu yidhi. Xarigii baa lagu xidhay, ceelkii baa salka loo dhigay. Markii uu weelkii soo qaatay oo ninkii uu cabbay oo u noolaaday kadib, ayuu wuxuu yidhi war haadhe ninkanba haddaad disho ood ka takhallusto yaa ku ogaan? Ma cid baa ku ogaanaysa? Yacni soomaalida inta badan waxyaabaha ay dhahaan waxaa ka mid ah sheekooyin ay wariyaan. Qisaba qisay ku dhiibtaaye baa ninba waxaa la yidhi boqor aba wuxuu lahaan jiray nin u xiiro oo keliya, boqorkuna dhaga dameer buu lahaa baa leh. Ninkaa basaa ogaa, keligii baana u xiiri jiray. Wuxuu yidhi haddaad i sheegto waad maqanta. Maalintii dambe marka uu xajin waaye hadalka, sirti uu xajin waaye, bohol meeshan duleesho god intuu afka saaray baa wuxuu yidhi boqorku dhaga dameer buu leeyahay buu bohosha ku yidhi intuu afka geliyay. Roobku markuu daayay umbugeedkan bacbaca meesha ka soo baxaa la yidhi. Caruurtu markay bac ka siiyaanba boqorku dhaga dameeraad buu leeyahay buu dhihi baa le. Marka waxaa weeye haddaad damacdo wax inaad qariso, wax adiga aad qarin karto malaha, waxaa laga yaabaa wixii inuu banaanka usoo baxo. Ninka marka go-aan wuxuu ku qaatay ninkan inuu ka takhalluso oo uu dilo, xoolihiisana uu qaato, dadkiina uu yidhaahdo war oomahayn. Sida qoladii suuratu Namle ay ka sheekeynaysay, maa shahidnaa mahlika ahlihi wa inaa la saadiquun wa kana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lard walaa yuslixuun qaaluu taqaasamuu billahi lanubayitannahu wa ahlahu thuma lanaqulan liwaliyihi maa shahidnaa mahlika ahlihi. Ilfaha aan u qaadno intaan layno aan dhahno allahana allah, maxaan ka ogna xumaana joogna sidaa dhahno, go-aankaasaa laisku ogaa. Ninkan marka waa tagay, wuxuu aaday meeshii maxay ahayd ikan ceelkii marka dhagax aad u weyn intuu soo qaatay oo ninka meel uu ka marina aan lahayn, oo ceelkii qarkiisa uu soo dhigay yuu ku sii daayay. Dhagaxiisu usii socday, ninkii u madaxa oga dhacay. Laakiin muxuu sameeyey?
إلهي قضيه وحن نقضي ذهب فرديا نمكن وحبه موسى جيسن إلا وحكست إلهي باب مامولا نبي الله إبراهيم عليه الصلاة والسلام دب على الغط ورسامه بها الحرة ده مدل الشيدة هي لغوها القاذي مركي لغوها القاذي محاد عي قلنا يا نار كوني بردا بإلهي ناري وحاد نقطها قبو مركا سال قيا بإني قبو وحكدش مركا سال ليلي وسلام نبدق لنبي الله إبراهيم ودب أدكتهي وحب مي لنبي الله إبراهيم عليه الصلاة والسلام مكبت بعد بقى حيا أمري حق الله لقى أمره لكن ما سببه ننك ونيت فعلا ننك انكلنا ونيت حما بقى حي وحوس كان نقضي وندهب فقيا أو حرب بشرة ننك وحب يلين ننك ألابتي بقى أرور صدي بقى حي وقرطي قوة بكب وحسدي ما شانو لكت كينا إسكتك ننك بقى دشيب وآمن سيه ألاب سيو حسنا وقعتي إسكتك هذا واحد ضدك مؤقة محوتين إن كان لنا مؤقة لما سفرها صعرة عالك ودول سكرت ودانت هارو صاقة بصدى ورمح هذا هاي ورهدي أول إنك يبل هاي ماشي الجوبة مرة ما هي إنك بوتجا آير بوسك صقعتي ذهب كسي ألاب سيو سك سوت إنك يا عليه إنتو تري وإنك أول مؤقي سو مؤقي لو إنك صعرة مال ninkii dhahab la wada qaaqila ayu imaam war maxaa lahay taajir sanaaye dhahab oo waxan xageed ka kaanta war had waxan adaab igu soo daadiye adiga marka eelka aan galayso adiga igu soo daadiye ma aha masaasa ha oo wixii saas uu noqday haddii ana ina helaan rabaaya kale eelki ma oo sidaan ku yeelay yeel dhagax soo qaado igu soo tuur ha maxaa dhacay markii ninkii waa la soo celiyay ceelkii buu galay dhagixa madaxa looga dhufto halkii buu ku intooday buu ku geeriyooday marka maxay dhaheen soomaalidu lillaahi iyo laqdabo meel ma wada galaan dhanuu kan dhagar buu watay kanna muxuu watay daacad buu ahaa waxaan ka faa'iidayna waa maxay daacad ahow daacad ahow weligaa ilaahay xaggiisa subxaana wa taala lagu dulmiyaa adiga sheekadan ah wax dulmi waxa weeye carabtuba way taqaanaan oo xilligii hore jaahiliga gabayadooday ka mid ahayd waakiilaha waman laa yadlim innaasa yudlami waxa weeye waman laa yadud عن سلاحه بحوضه يهدم ومن لا يظلم الناس يظلم نمكي وحوير هبكي سأن كدفاع درك جيل أوليها ولا قد من نمكي أن وحكر الرئيسان إن إساق على قرط الرئيسان صوب علي دساسي آمن سنت سيدا ما أها وحبها قرط الرئيسان إن إلهي بأكو قرقاري وحات سماي سوء حمان يجر وحيابها قصص كأطعي ta Soomaaliya ka dhacay ee ninka ariga goobjoog u ahaa aan arkay waxa kamida nimba wuxuu yiri markii dhig ku dhacay Soomaalidu qaxday ayaa wuxuu yiri waxa laga dhacay buu yiri gaari weyn oo gawaaridan maxay ahayd ee kan xamuulka qaada ninki taqriiban wuxuu iska ahaa dadkan jareerka oo aan tabar badnayn gaarigan isagaa reerkiisu wuu noolaa wuu iska deganaa wuu fiicnaa wuxuu yidhi marka abaartii 92 dhacaysay ee cagabararkii dadka cagaha ay barareen noloshii yacni dhibkii jiray daraadii iyo baahidii wuxuu yidhi lix caruur iyo hooyadood baan watay ee baahidii cagabararkii baa ku dhacay gaajo daraadeed gaarigiisina awe nin baa wato hortiisa lagu maalaya nin baa kiraysanay marka waanu imaado waxaan idhi buuri hadduu dhaho gaarigan anaale shan xabadood baa lagu dhufan maxaa yeele gaarigu kuu qabsan doonaa waa dhigi uu cabsan ninkii gaarigii markuu dhaqaajiyaba
kharashkiisa midka badan baa geli meel buu ku jabi ilaan waa wax daro lagu haysto oo nima dadki lahaana ay soo fiirinayaan saa marku u dhaqaajiyaba meel buu ka jabi saa marku u dhaqaajiyaba meel kale uu ka jabi gaarigii ninkii waa ku yaaban oo rafaadsan baanu imaaday markaasaa waxaan idhi wuliyo waxaad yeelihee gaarigan anaa aqaanee aan kaaga shaqeeyo waxna isii raxii ogolow haye waa yahay buu yidhi wuli gaarigii baan fuulay tiriibkii koowaad wax fiican baan keenay waxay noqotay buu yidhi inuu igu cuno qabateeyo wax macno leh xitaa markii dambe uu iiga diido markii dambean dhiirkado idhi inuu gaariga anaa lahaay gaariga anaa lahaay ahaa wuxuu yidhi qoriga igula soo qamaamayba ya allaahu waa la iga qabtay bu ya allaahu waanu fadhiista maalintii dambe wiilkii weynaa ee isagu dhalay cidda joogtay cidda joogay baa waashay islaantii uu qabaa waalatay isagii markuu wareeray oo meel wax ka qabta waayo markii dambe gaari kusoo agto niyow qaada gaarigaadee bali dhaaf adaaba khasuumaysan wahaa kada daa'iman waxaa weeyaan qofku hadduu dulmi weligii ku jiro waxaa laga yaabaa inuusan khayr ka helin laakiin haddii wanaagga adiga aad ka jirto ood isdhaafiso waxyaabaha maaragtay inta badan xumaanta aad ka cararto oo waxyaabaha hunguriga aad isdhaafiso oo arrimahaasoo dhan aad ka tagto waxa weeyaan waad badbaadaysaa waxaa hari haya caaqibada xumaanta ayaa hari waxaa la dhahaa laa khayra fii ladatin min bacdiha annaaru laa khayra fii ladatin min bacdiha annaaru wax khayr a ma leh macaan yar oo naari ay ka dambayso naarba hadday ka dambayso macaan kasta oo lagu siiyo adduunkan qiimo badan ma leh maxaa yeelay waxa qiimaha leh waxaa weeyaan qofku inuu allah subxaanahu wa tacaala ku xidhay oo diintiisa uu jecel yahay oo waddadii nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu maro qofku halkaasuu ku fiican yahay ku badbaadi karaa laakiin qofku hadduu noqdo qof musiibo ah oo maalin walba meel u socda dhibkeeday leedahay nin kale wuxuu leeyahay waxa dhacday dabcan ninka isaga wuxuu ahaa qisaska meelo badan baan qisada ka aqriyay nin wuxuu ahaa markab wada wuxuu yidhi nin dhalinyaro aho qur-aanka aada ugu fiican oo wanaagsan ayaa noo raacay buu yidhi dalxiis dabcan wadamadan khaliijka oo kale qisas badan baa ka dhaca innagu inta badan qisaskeenna lama qoro lakiin iyaga waa la qoraa wuxuu leeyahay ninkaa isaga yacni waxay leeyihiin nin baa wuxuu leeyahay labadaydii wiil midna gaajaa dishay midna dharag curadkiina gaajaa dishay buu yidhi kii yaraa ee dhalinyaradahana dharag baa iga dilay iyo kibir iyo inuu maaragtay waxa la yidhaha tafxiid bay sameeyaan oo gawaarida intay isku guraan yaa gaariga intii 200 lagu caydhiyaa yaa la goynayaa waxaa la goynayaa steering markuu sidii cantuurtii buu gaarigu noqon mararka qaar marka intuu gadoomayo dhammaanayaan qaarna waxay noqonayaan wax weligood maaragtay saxarada laga qaado oo jajabo inkaari ku dhacdo qaarna muqmaa caleyhi bay noqonayaan qaarba si bay noqdaan midna marka waxaa dilay buu yidhi bahalkaa kibirkaa iyo tafxiidkaasaa dilay midna gaajaa dishay buu yidhi dalxiis baan aadnay marka baan raacnay wadamadan marka wuxuu tegay gaalada ahoo naaga qaawan iyo khamro iyo kuwo jirkooda ka ganacsadoon ay joogaan dabcan ninkii dhalinyar u ahaaye wixii buu iska dhexgalay beertii buu daaqay markuu beerti daaqay oo uu soo noqday markabkii soo noqonaa salaadii ku kari weynay marka horena isagaa imaam noo ah haddii la aadaamana imaan ma hayo
waan u tagay warmaa tukati warmaaday wax kastaan ku aqriyay. Ninka waa kuwa soo taagay, marka dambe yidhi buu iga leexda qalbigaygaba meesha buu la jiraay. Meeshaan ka imaanay inaan ku noqdo mooyeene wax caqli ahoo kale oo iga soconay ma jiro. Yahu baan nidhi waan iskaga soo tagnay. Habeenkii dambe waxaan maqalay buu qaylo, waanu imaanay buu yidhi ku soo orodnay. Kaasoo inuu nabi yidhi doonta xarkaheedii isagoo ilkaha ku cunahay. Markii dambena wuxuu yidhi sida bay naftu kaga baxay. Khaatimatu suu' wey, waa xumaan lagugu khatimay. Marka inaad ilaahay subxaanahu wa tacaala barido oo ilaahay inuu xumaanta kaa ilaaliyo oo akhlaaqdaada wanaajiyo oo diintaada uu ku badbaadiyo aad allah barido, waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka muslimka ah meel geyn kara wey. Waxyaabaha ugu hagaagsan ee qofka muslimka uu ku toosi kara weyaan. Waxaa kalood ogaataa aabbahay baa sheekh ahaa ama reerkaa nagaa fiicnaana wanaag kuuma noqonayso. Walaa taziru waaziratu wizra ukhraa, naf dambaabtay naf kale dembigeed ma qaado. Nin walowba adaa lagaala xisaabtami. Nabi maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam gabadhiisuu la hadlay, cid walba intuu u dhawaaqay buu heer wuxuu gaadhsiiyey Faatimoy, wax aan ku qaban kara ma lehe, xoolahayga iweydiiso ilaahayna ka cabso. Qof walowba adigay kuu noqoni shaksi ahaantaada, adiga ayaa la rabaa inaad ku noqoto. Tusaale waxaa kuugu filan Nabiyullaahi Nuux, wiilkiisi maxaa ku dhacay bal u fiirsada. Nabiyullaahi Nuux 950 sano ayuu daaci ahaa oo tolkii ugu yeedhahayey. 1000 sanatin ilaa 50 caaman buu diinta ugu yeedhahay. Markii dambe ilaahay wuxuu u waxyooday oo loo sheegay annahu laa yu'minu ilaa man aaman, lan yu'mina ilaa man aaman, wax ku rumayn male oo dambe. Khayrka wuu af xidhmay, nimankiina xumaanta isku dardaarmeen, wax ka soo socda oo khayr a ma laha. Haye maxaa la samayn? Doon samaysaa la yidhi. Kuwan waan halaagaynaa, biyaana ku halaagaynaaye, adigu doon hagaajiso. Muxuu sameeyey? Inuu doon sameeyo, geedo inuu abuuro horta, oy geedihii waaweynaadaan oo geedihii uu doon ka sameeyo. Way la yaabayaan marka doon aada u weynoo saddex dabaqa markuu samaynayo, waa ninkan muwaalay. Meeshan cillada ahee yaabiska adoonta iskaga samaysanay way ku jeesjeesi jireen. Qaala in taskharuu minna fa innaa naskharuu minkum kamaa taskharuun, haddaad nagu jeesjeeseen annaguna waa idinku jeesjeesi doonaa saad nagu jeesjeeseen. Sheekadii baa socotay, waqtigii baa soo wareegay, ilaa 40 sano meelahaas ayaa hawshii socotay. Maalintii dambe waxaa la siiyey doonta goormaad fuuli, calaamaa la siiyey. Waxaa la yidhi islaantaada tanuurkan ay canjeerada ku dumanayso ama birjikada dhe ama wixii lamid ah biyaha kasoo dabka uu ku jiray, markii biyo kasoo boodaan doonta isku qura, calaamay noqotay la siiyey. Subixii dambe markuu weelkii buuxsamay oo loogu talagalay nimankan in la halaago, ayaa tanuurkii baa biyo kasoo boodeen. Wuxuu bilaabay isagii ehelkiisii dadkii kaleba in doontii la isku qoro. Markaasaa wuxuu arkay wiilkiisii curadkaasii cararay xaggaa usii socda. Yaa bunayarka macana walaa takun maca alkaafiriin buu yidhi, war wiilkaygii oo kaalay annaga nala soo fuule, gaalada ha raacina ha la fuulin. Ninkaa fiiri. Markaasaa wuxuu yidhi
سآوي إلى جبل يعصمني من الماء وحان أدن مياه جبل إغا إلى ليبيه قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم مجرب يروح إلى علينا إياه بيوم ما أنت إلى عدة ونحرست وانحين وحال بينهما الموج ما حكرا نحمري موج بيه باكرا نحمري خلاص ويلكم حكوت لي هالكاس قال ذي الراعي وانا لها لها نبي الله نوح نوح نليه أها وبركه العني إلهي بالله الله إلهي وحي يرسو إماذا بلان قادم إهل كيغ إناد بدبادي نيسو ويل كيغ سو إهل كيغ كمد ما إلهي وحي إنه ليس من أهلك إنه عمل صالح فلا يا ها إنه عمل غير صالح عمل أن في عنين أي ويل كيسغ أكسعد فلا تسأل ما ليس لك به علم إني أعظك من الجاهلين ويدين المرضى إن الجاهل نقطان كأوان إن أيام الله هكاس وقعبها كتاب اسكوله بين نبي الله واحد تجي وامح وويلك سبو أرملا وويلك لقى قوي تركيز صدق على نبي الله لوط إسلام تيسي يضانا وحي كمين نقطة قولة لها لابا سيئات كله كرتم لها والله أنيقى قويس أهل الدين أن كرد الشيو وحمارك تيقعد عهي مالها أنيقى هدان حمان سبا يقولي والله إيه دافي وقاربا وحي دهان دجالينه بين عليالا وحي دهيان ريهب القبر قبر ليد هدي لقى عذاب أنيها الله يقصده مسكين يعني ومسكين نما وحلو بينوي بحد مدابة جنة دي النار تفره هذه نسوا قعنتك وهاي أو هايست النار جنة ما ركت قعنت يا بهايا يفرها كهايا إلهي بس سبحانه وتعالى يا ما ملوح من الله منك لا دونان الله سين أبو الله أبو يمو نبي أدير كيوا إسكب الدعاء أبو الله أبو طالب محوه نبي محمد عليه الصلاة والسلام صانينك حنانين هي قرب تاقناي الدفاع هي ما بل وحال الشيغة سبب تقول انتاي وحي أهيد باهيد يدبع تدي نبي قدرتي لوغو قيست إلا قريشي وحي قؤذو من سيكر بني هاشم وحي تيري نبي محمد عليه الصلاة والسلام قيس كيسة كان قرسان ماينو una guurin mayno waxna ka gadan mayno waxna u maxay naga gadan mahaya saddex sano ya waraaq intii la kala saxiixday baa la go'doomiyay oo magaalada haddii xoolo soo gali lahayeen gadan lahayeen xoolo ilaa ay ka gaaraan harkaha inay cunaan heerka markay gaareen kadib ayay ka soo baxeen markii ay ka soo baxeen goshi odaygii xanuunnadii ay gaajadii ku reebtay daraadood buu dhintay haddana maca dalika markay weydiiyeen ay dhaheen nabi maxamed uu maxaad u tartay adeerka abuu taalib kii aad ku difaacu ahaayeen wuxuu yidhi ilaahay baan baryo meel naarta dhaygeeda la keena laakiin laba dhuxulood buu ku taagan yahay kulaylkoodaasay maskaxdiisu la buraysaa iyaga kulaylko iyo miskaxdu fud halkaa kala leh waa ninka ugu cadaab yar wey helu naar ama gaalan halkaasay gaadhay haddaba maxaa marka adiga qof walowba xaggee joogtaa uu su-aasha adiga naftaada inaad ku filaataa loo baahay نعم ولا جا با انو غاده انو وبحصده صراحه او وانا غاده او وبحصده وقصدي خضر يو نبي الله موسى احمرتي ود غرانيسان وكان ابوهما صالحا
ilaa saddex arrimood ba ka dhacday. Marka hore doontiibu jeexay, ninku waa maxay buu yidhi. Markii labaadna waa isaga cunuga dilay. Marka saddexaadna niman uba diiday inay marti geliyaan buu derbi u dhisay wuu ku mucaaraday. Marka saddexdaba nabiyullaahi muuse marka wuxuu yidhi, war adiga nimanka noo diidayba maxay ahayd keen martigeliyada, maxaa derbiga ugu dhisay? Soo dhaweyn waay. Markaasa wuxuu yidhi, khalaas hada firaaqun bayni wa baynak saunabbiuka bita'wiili maa lam tastatic calayhi sabra, halkaasaan ku kala dhaqaaqnay, laakiin waxaan kaaga waramay waxay aada u weyday sabir. Markaasuu mid mid ugu sheegay waxyaabii uu marka sheegay. Waxaa ka mid ahaa wiilkan, wiilashan wuxuu yidhi, kaana abuuhumaa saalixan, aabahoodna way fiicnaan, wa ama aljidaaru fa kaana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina wa kaana taxtahu kanzun lahumaa wa kaana abuuhumaa saalixa fa araada rabuka an yabluga ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma raxmatan min rabbik. Yacni jidaarkan aan dhisahayaad arkayso laba wiiloo yaryaro agoon abaaleh, labada agoonta ana xoolahoodii oo dhanba jidaarkaa hoostiisa, derbiga hoostiisa ay ku aasan yihiin. Hadduu dumo waa laga arkay oo waa la guranba. Aabbahoodna nin fiican buu ahaa. Ilaahay wuxuu damcay marka inay weynaadaan oo ay aayar la baxaan xoolahooda. Anna waxaa sabab la iiga dhigay inaan derbiga u dhiso nu istaajiyo nu hagaajiyo. Sababka keeni waa maxay marka arrinka? Arrinka waxyaabaha keenahaya wanaagga wey. Maxaa kalood garanaysaan qoladii beerta ee saddexda ahay? Aabbahood nin wanaagsan buu ahaa. Nin wuxuu ahaa beerta waxaa ka soo go'a saddex qaybood u qaybiyay. Qaybi beerta ku celiya, qaybna masaakiinta siiya, qaybna isagu isticmaalo. Sidoodaba waxaa laga yaabaa ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kuu dhiibay in laguugu dhiibay imtixaanan, wanabluukum bishari walkhayri fitna, khayrka iyo shartaba waan idinku imtixaanaynaa oo fidnaan ka dhigaynaa buu ilaahay. Khayrkana waa lagugu imtixaani, sharkana waa imtixaan. Adduunka noloshan oo dhan baaba imtixaan. Walidaalika waxaa la yidhi nin show xoogaa xoolo ahaystay ayaa wadaad u yeedhay golobaani qisadaas siday ku asaxday garan mahayo, laakiin waan un maqlay. Wuxuu yidhi, niyow dadkiibaa i dhibay, masaakiintunbaa i kor tuban, habeen iyo maalinba baryo gelilaa ay wax keen unbaa la ileeyahay, bal niyow xoogaa xirsi xidha ii sameey inuu dadkan ilaahay iga kala kaxayo wax isoo ag istaaga aan waa. Ruuxuu yidhi, haddii taa amay habaartaha xoolaha allah kaa dhameeya ay tahay. May wuxuu yidhi, niyow masaasaa haa waa yahay buu yidhi. Calaayi xaal ilaahay wuu u aqbalay, xoolihii baana ka dhamaado eber maalinta dambe hal ruux soo ag istaagu waay. Maxaa dadku maxay u imaanayeen waxaan u haystay iyo xoolaaga uu bibixinayo? Intaasaa hunguri ka hayo. Intaa haddii lagaa waayo yaa ku soo ag istaagi? Adiga haddaa waxba lagaa helaynin oo xitaa lagu marti gelaynin maxaa lagaa soo dooni? Nol buu kaa carar, kaa dhaqaaqi. Yani waxaa khayrka in aad bixiso oo wanaagga aad ku dadaasho waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka maaragtay bini aadamka ah wax u tarabo. Calaayi xaal waxa weeyaan qofka waxaa la rabaa daa'iman inuu ilaahay subxaanahu watacaala ku xidhnaado oo ilaahay u noqdo oo khalqigiisa u naxariisto oo dadka wax u taro oo isaga naftiisa wax u taro, markaasuu isaguna badbaadi, xoolihiisuna ay barakoobi, xoolahana inay barakoobaan in wax laga bixiyo. Waxa aad hayso anfiq yunfaq, anfiq tunfaq, waxaa weeyaan nafaqeha lagu nafaqeeye. Waxan yar ee dhusuqe gacantaada ku jira wax ka bixi, adiguna dib isugu noq, leenkaadana hagaaji. Leenkaadu hadduu khaldamo waxaa laga yaabaa inuusan dib u saxnayn, inuusan dib u saxmin. Waxyaabaha ugu badan ee qofka maaragtay waqtiga ka dhumiya ayay ka mid tahay arrimaha iyaga.
marka ilaahay subxaanahu wa tacaala nimanka iyaga marka waxay sameeyeen saddexda subaxi odaygii saasuu ahaa xooluhu bibixin jireen waxay yidhaahdeen marka odaygii waa dhintay halloor masaakiin unbaa na wareerisay beertina way cadaatay in la gooyaa la rabaay aan beerta goosanne caawaba habeennimo intaan guurno intay masaakiintu hurdaan aan ku kala dhaqaaqno aroortii meeshoo gelgelinaba ha u imaadaan wamakaruu makran wamakarnaa makran dhagar bay maleegeen ilaahayna wuu u maleega markay soo dhaqaaqeen beertii oo dhan baa la baabi'iyey eber meeshoo gelgelinay soo mareen way garan waayeen war beerti waan ka soo dhurnashow may wallahi kamaan na soo dhumin war bal inugu celiya markaasaa la arkay markaasaa la isfahmay laakiin maxay tartay waa goor ay middi uusku tagtay goor ay middi uusku tagtay waxba ku tari mayso saas daraaddeed waxaa la dhahaa tawbadda xitaa goorma la aqbalaa intaad fayowda intaad fayowdahay aad fiican taalaa naftu hadday halkaas soo gaadho oo aad dhimashadaadiba aragto waan toobadkeedi macno ma leh lagaa yeeli mahay laakiin intaad hadda fayowday haddaad toobad keentoo sidoo kale waxaa kaloo lamida ninka islaantiisa hadduu dhaho yeen ku dhaxlin oo markuu arko inuu dhimanayo u dhaho waan furi laga yeeli mahayo markuu dhinto un dhaxli hadduu dhinto oo yuun ku dhaxlin intuu dhaho uu sidaa ku furo waxba kama jiro waa un la dhaxalsiin maxaa yeelay man istacjala bishayin qabla awaanihi cuqiba bixirmaani shay intii aan la gaadhin qofkii degdegsada in laga xirmaaniyaa lagu ciqaabaa marka waxaan hadda aan yacni barnaamijka kusoo wado waxaa weeye bal aan dadaale qof walooba inaad ta dib isugu noqoto noloshaada aad wax ka bedsho ummaddana aad wax tartaa fiican waxba hadalkayaana aada usii wadayna waa iska soo xidhaya insha allahu tacaala wuxuu su-aal ku imaada mooyaane hada wabillahi tawfiiq sala allahu cala nabiyina muxamedin wacala alihi waasxaabihi ajmaciin